رئيس الوزراء حكومة فدرالك صوماليا مدن حسن على قير رأي شاعي سفر دير كدب إن صوماليا إبو حسين سجاشني أفر شرودات أو كحرنا الدين عفنتا وحانو الشيء إن هدا إسن شيلن كل هين بنجيجا أدونك هاي أدا العكة أدونك هي بنجيجا هرمرنت قاردة أفريقيا كي ما أنت كسب حي ما ملك هاي أدا العكة أدونك كاسوغو أمي إن صوماليا إسوب حسين شروده دين عفسكا أورن dakhliga markii dalka dawladdani ay shaqadiisa qabatay waxa aruurin jiray 22 hay'adood oo dawla ah iyo 7 shirkadood oo gaar loo leeyahay oo dad jacab ay leeyihiin halka maanta dhammaan dakhliga dawladda federaalka uu ku soo xaroodo gacanta dawladda Soomaaliyeed ee wasaaradda maaliyadda oo kaliya Ra'iisul Wasaaraha ayaa weydiiyay in xukuumadu u dagsan yahay qorshaha ah in Soomaaliya deymaha ay ka cafin doonaan wadamada qaar ee wali ku la deymaha. Koobii 30 bishan ama bisha soo socota bilowgeeda waxa shiri doona wadamada ku bidoobay waxa la isugu yiraahdo Paris Club annaguna aan qayb ka noqon doono. Kuwaasoo go'aamin doona iyaguna qayb ka mid ah inta la cafiyo. Inta hartay macnaheedu waxay tahay waa in la soo buuxiyo shuruudaha haray. لكن فرحته وحي تهي عقبت والبا او امده الصوماليات هرتاغني واهيد ان ايغا توس لو امنو واهيد ان وحي حقوق دول هايان لسيو واهيد ان لو هيستو دل ان ما ملكيسا دقاله اما نظام كيسا دقاله لامن كرين ما غوان كاس اسغا او لا غاراي مانتا ايا سو افشري وحا سو هري سيده با لوغا سي شقينايا sidaan idin sheegay waxa la soo maray safar dheer aad u culus shuruudo badan oo ay khasab ahayd in la fuliyo si dalku u sii ahaado dal hore u socda wa in hufnaanta isla xisaabtanka iyo dib u habaynta dhaqaalaha ay sii socoto Mudane Xasan Cali Qeyre waxa uu sheegay in hadda dalka Soomaaliya uu haysto fursad ka wanaagsan tan ay haystaan dawladaha deriska ah wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya warqada ay u qorto bangiga adduunka iyo hay'adda lacagta adduunka iyo hay'ad walba horumarineed iyo waxa isku mid ah dal walba oo kale warqadaha ay qoraan waliba shuruudaha qaabka aan uga soo baxnay iyo hufnaanta aan uga soo baxnay sareynteeda awgeed fursada maanta aan haysanay ayaa ka badan fursadaha dawladaha dariska dadka Soomaaliyeed oo dhageysanaya waxaan rabaa inaan u sheego haddii wadan walba oo dariskeena billions of dollars lagu leeyahay mid walba oo dariskeena annaguna maanta aan taagannahay inaan nadiif wax walba ka noqono waxa khayraad dalkan yaalana aad ogtiin dadka Soomaaliyeed indhafurnaantooda iyo kartidooda iyo aqoonta ganacsiga ay u leeyihiin aad ogtiin waxaa la rabaa in Soomaaliya ay u jeedo iftiin kan isaga Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre waxa uu cadeeyay in Soomaaliya hadda ay heli doonaan maalgelin caalami ah isla markaana la dhisi doono wadooyinka iskuulada iyo cisbitaalada iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaale ee dalka Farxiye Muraad Dalsan TV magaalada Muqdisho